odayaal idin lahaantiin ba ku soo dhawaada warka duhurnimo ee Airo TV warka waxa idin la socodsiinaysa aniga oo ah Fatxi Maxamed Xasan qodobada warkaan idin kugu hayno kuwooda ugu door koroon waxa kamida dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigtay Itoobiya inay ka laabato isafgaradkii Soomaaliland ee badda dalka Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay diblomaasi ay Taaliban u magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi Kamala ayaa xabashay magacaabista musharaxnimo ee xisbiga dimuqraadiga kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door koroona warkeena duhurnimo haatanna ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan waxaan ku bilaabay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigtay Itoobiya inay ka laabato isafgaradkii Soomaaliland ee badda si ay ciidankeeda qayb uga sii joogan gudaha dalka Soomaaliya Cabdullaahi Tuuriyare ayaa qodobkaasi noo faahfaahin dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigtay Itoobiya in ay ka laabato isafgaradkii Soomaaliland ee badda si ciidankeedu qayb u sii joogan gudaha ee Soomaaliya tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaan doonto in ay qayb ka noqoto howlgalka socda ee bedelaya admis hadii ay Itoobiya ay ka laabato isafgaradka Soomaaliland oo xiisad xoogan ee ka dhax abuurtay labada dal wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bar oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinay ayaa saacad u sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee admis lagu bedelayo hadii ay diido in ay dib ugu laabato heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland Xamse ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhan ah had gudubka Itoobiya iyadoo hadda laga sugayo xukuumadda Addis Ababa in ay ka laabato hadii ciidamada ciidankeeda laga saarayo gudaha ee dalka hadii ay Itoobiya aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland ciidankeeda kama mid ahaan doonaan howlgalka socda hadii ay sii joogan hadii ay ku sii joogan magac kale ayay yeelan doonaan ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu intaas ku daray in hadii aanay ixtiraam u muujin minnimada iyo wada jirka Soomaaliya in aan Itoobiya laga aqbali doonin in ay ka sii mid ahaan doonto howlgalka midowga Afrika ee fasaxa ka heysta golaha amaanka ee qaramada midoobay go'aanka dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli bisha soo socota ee September loo balansan yahay in wajiga saddexaad ee wada hadalka Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhaco dalka Turkiga iyadoo uusan wali muuqan wax isku soo dhawaansho ah oo labada dhinac dhanka kale shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa degdeg u cusboonaysiiyay xogta duulimaadkooda iyagoo raacaya duulimaadkooda Hargeysa ee ka dhigan ee Soomaaliya amarka hay'adda ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaasi oo ahaa Hargeysa Soomaaliland loo beddelo Hargeysa ee Soomaaliya maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay'adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isla maanta shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyay in ay u hoggaansameen amarkaasi isla markaana ay duulimaadoodii Hargeysa ay ka reebeen Soomaaliland Fly Dubai ayaa raacisay Hargeysa Soomaaliya halka Ethiopian Airlines ay ku soo koobtay kaliya Hargeysa inkastoo aysan cadeen hadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanci doonto midaas durbadiiba dadka reer Soomaaliland ayaa ka carooday arintan iyagoo ku anducooday in shirkadaasi ay ku xadgudbayaan qareennimada iyo madaxbanaanida Soomaaliland maadaama ay u hoggaansameen awaamirta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu xunnahay ficilka Fly Dubai iyo Fly Ethiopian ay ugu xadgudbeen qarannimada iyo sharafta dalkeena kadib markii ay u hoggaansameen go'aamadii iyo awaamirta maamulka Muqdisho ee fashilmay oo ahaa in ay meesha ka saareen duulimaadyada Soomaaliland ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada Hargeysa hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa shalay amarkani soo saartay iyadoo oo shirkadaasi u cadeysay ciqaabta ay muteesan doonaan
هدي أي فلين ويان أمرك دو دفتر الكيو سوماليا مأمورك سوماليا لأن ولي كما هلين أرين تاني وحانا مركا سيلغا سوغيا قوان كا أي كاقادان أيان شركة دهان يوهو قان سمي أمرك دو دفتر الكيو سوماليا كأس أو ميشا كسارة يا مقع سوماليا لأن وهرقيسة أي كردقيا مقالة سوماليا ده يارد يتوبيان آلان فراي دوباي ايا مركي هوريه كدولي جري هرقيسة سوماليا بلسي حدا وحي كدولي دونان هرقيسة سوماليا تاس او بابي انيسة ريادي قوني قوزتك مامورك سوماليا لان عمارات كعربتها ايا ورقدها قونسيقة كقدومي دبلوماسيا اي تاليبان امبقا عوضي انو نقض السفير كافغانستان يدالكاسي دالكا عمارات كعربتها ايا ورقدها قونسيقة كقدومي دبلوماسي اي تاليبان امبقا عوضي انو نقض السفير كافغانستان يدالكاسي سيدا او حقيجي سرقال كترسن دولد عمارات كا دالكن كويا لخليج كعربيد ايا سيدا سيكون نقونيا دالكي لباد ايا قونسيقة دنجرة اي تاليبان مقا عوضي كدب dowladda Shiinaha diblomaasiyinta Taliban ayaa ilaa sanadkii hore maamulayay safaaradda Afghanistan ay ku leedahay Abu Dhabi iyo qunsuliyadda ay ku leedahay Dubai sida ay diblomaasiyintaasi shisheeyay ku warameen inkastoo ay muuqato in diblomaasiyintaasi aan loo aqbalin sida diblomaasiyin ka wakiil ah Afghanistan sirgaal ka tirsan imaaraadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aqbalida warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka Afghanistan ay dib u xaqiijin jineysa go'aanka ay dawladda imaaraadku ee kaalmaynta Afghanistan oo ay ku jirto mashruucda horumarinta iyo kuwa dib u dhiska sirgaalka ma sheegin in imaaraadka carabta oo kamid ahaa saddex wadan oo aqoonsaday dawladdi Taliban ee Afghanistan maamulaysay 1996 ilaa iyo 2001 ay hadda Taliban oo aqoonsatay dawladda rasmiga ah ee Afghanistan ma jirto dawlad si rasmi ah oo aqoonsatay xukuumadda Taliban tan iyo markii ay xukunka dib u la wareegtay saddex sano kahor iyadoo ilaa iyo hadda uu Shiinuhu oo kali ah si rasmi ah u aqbalay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ee danjire ay Taliban dalkaasi u dirsatay laakiin dad ay Taliban xilalka u magacowday ayaa hawlo diblomaasiyadeed ka qabta dalal dhowr ah oo uu ka mid yahay dalka dariska ah ee Pakistan wasaaradda arrimaha dibadda ee maamusha Taliban ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Malawi loo magacaabay safiir wuxuuna waraaqadiisa aqoonsiga u gudbiyay kaliya xogaha arrimaha dibadda imaaraadka carabta u qaabilsan arrimaha habmaamuska Kamala ayaa aqbashay magacaabista musharaxnimo ee xisbiga dimuqraadiga madaxweyne ku xigeenka Kamala Harris ayaa isbartay shacabka Mareykanka iyo sida ay uga duwan tahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga jamhuuriga Donald Trump kadib qudbad ay ku aqbashay magacaabista ay ergada xisbiga u doorteen inay noqoto musharaxnimada xisbiga dimuqraadiga ee doorashada 2024 anigoo ku hadlaya magaca qof kasta oo sheekadiisa lagu qori karo oo kaliya qaranka ugu weyn dunida waxaan aqbalayaa magacaabistiina musharaxa madaxweynaha Mareykanka ayay Kamala u sheegtay ergada xisbiga dimuqraadiga ee shirweynihii ku sugnaa siyaabada uu Donald Trump waa nin aan dhab ahayn laakiin cawaaqibta ka dhalan kara in Donald Trump uu dib ugu noqdo aqalka cad waa mid aad u daran ayay Kamala ku tiri qudbadeeda habeenkii u dambeeyay ee shirweynaha xisbiga dimuqraadiga oo ka dhacay magaalada Chicago ayaa ahaa mid si weyn loo wada sugayay qudbada ugu dambeysay ee Kamala Kamala ayaa u soo baxday musharaxa dimuqraadiga bil kohor markii madaxweyne Joe Biden oo 81 jir ah uu isaga haray tartanka hadii ay ku guuleysato waxa ay sameyn doontaa taariikh iyadoo noqonayso haweeneydii ugu horeysay ee loo doorto madaxweynaha Mareykanka waa hagaa ka daawadayaal qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena duhurnimo oo aad si toos ah kala socoteen telefishinka Iro TV intaan ku kulmi doono warkan warka xigo waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo. Thank you.